kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Gra TV wararkan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dawladda Soomaaliya oo dacwad ka dhanaha Imaaraadka u gudbisay ururka jaamacadda Carabta kadib markii ay ku eedeysay inay qayb ka tahay xukuumadda Dubai isku dayada lagu boobayo qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya hoggaamiyaha maamulka Puntland Saciid Dani oo fariin adag u diray Soomaaliland oo weli rajaynaysa inay dib ugu soo celiso gacanteeda gobolka Soola dood adag oo dhex martay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada beesha direed ee ka soo horjeeda in la abuuro kursiga ra'iisul wasaare ku xigeenka labaad ee waddanka dawladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday halka ay ku yaalaan saddexda goobood ee dawladda Turkigu ay ka sameeyayso shidaal baarista bisha September ee sanadkan iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar ku tagay magaalada Doha ee dalka Qatar haddaba muxuu daaran yahay socdaalkani wararkeena ayaad ku daawan doontaan wararkaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaah awood leh sidaas inaga ogolaadee diyaar garoba saaxiibayaal waxaan se ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka aan ku bilaabay dawladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhanaha waddanka isku taga Imaaraadka Carabta waxay u gudbisay ururka jaamacadda Carabta oo ay ku mideysan yihiin labada waddan kadib markii ay ku eedeysay in Dubai ay qayb ka tahay damaca Itoobiya ay ku boobayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa ururisay cadeymo ku filan waxayna u gudbisay xogayaha guud ee ururka jaamacadda Carabta kuwaas oo muujinaya sida ay Dubai u dhinac taagan tahay damaca waalida ah ee Itoobiya cadeymaha ay dawladda Soomaaliya la wadaagtay ururka jaamacadda Carabta waxaa ka mid ah qaar muujinaya in mas'uuliyiinta Dubai ay xitaa qayb ka ahaayeen abaabulka isafgaradkii dhex maray hoggaamiyaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed horaantii sanadkani 2024 kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah xeebaha waddanka Soomaaliya dawladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa xiriir aad u wanaagsan la leh maamulka uu hoggaamiyo Muuse Biixi ee ka dhisan gobollada Waqooyi waxaana soo baxay dana isbarkan oo dawladda Imaaraadku ay xilligani ka leedahay safgaradkaasi iyo taageerada ay siinayso damaca Itoobiya cadeymaha ay gacanta ku dhigtay dawladda Soomaaliya ee la xiriira qadiyadani waxaa ka mid ah sida ay warbaahinta madaxa banaani soo xigatay in waxyaabaha ugu badan ee Dubai ku riixaya taageerida damacani ay tahay arrimo dhaqaale maadaama ay doonayso in badeecadaha Itoobiya ay kala soo degto ama ka dhoofsato dekedaha Jabuuti ay u soo weeciso dekedda Barbara oo hadda ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka isla markaana hoos tagta qoyska maamula waddankaasi cadeymaha ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya la wadaagtay ururka jaamacadda Carabta ayaa ahaa kuwa aan shakiyo madmadow ku jirin isla markaana muujinaya taageerada Dubai ay u hayso damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin badeed oo ku yaalla xeebaha Soomaaliya waxyaabaha ay la wadaagtay waxaa ka mid ah tallaabooyinka ay dawladda Imaaraadku qaaday intii ay taagnayd xiisadani tan iyo horaantii sanadkan waxyaabaha ay ku xoojisay cadeymaheeda ee dawladdu ay la wadaagtay ururka waxaa ka mid ah tallaabooyinka ay qaadeen mas'uuliyiinta Imaaraadku tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya
إيا سيدا دولاد دا إمارات كو أي كغا غاب ستاي كهادال كارنتاني إيا دو حبين كاها ودامادا أرور كاچا معادا عربتا إي أي كو مدي سنيهين سوماليا حال كاردامان دلالكي كالي أي كسو هورجيستين حد قدوب كي توبيا دولاد دا إمارات كا إيا انتي حيصداني أي تاقنايد لعقا بلايين دولارا وحي او صحيح داي ودان كي توبيا سي واح لوغا قاب توهو دا قالها سي دگاية اي اديس ابابا يدو دينا عكالانا ورارسو بحي اي شيگايا اين دا قالها سي قار كي ساي دولاد دا امارات كو اوغو تلاغا شاي اني توبيا اي كو دي ساتو سال ديگا اي كهي گلين ايسو حيباها وموسا بيحي كوري جي ريز الوزارة اي توبيا يدو لفلا يو ان لدقان گليو إس أفكارات كي لبدا دينا عي حيسا داابوري وقاميها مامول كابونت لان سعيد عبدالله ديني وكاها اللي يي مقالة دا قراوي عاصمة دا مامول كاسي ايا سوها دا القاضي علادها ايا حسردها مامول اي كتاقن كونفورتا سوماليا ايا سومالي لان مدحوين سعيد ديني ايا كوفاني ان بونت لان اي قارتي حسلوني ايا اسكو فيلناشو إساقو إلاهي نباد إيا حسلوني أغا بريي سوماليا إنتي إدا كالي غارحانا كونفورتا سوماليا وقاميها مامول كابونت لانا إيا دينا عكالي وحا وفرين ودري حكومة دا سومالي لان وكغد ديجي إن أي ولي مانكا كوسيا هاي سو نقوشة دا قبل كسول سومالي لان وحا نورجين ايا ان مامول كاسي او كاشاقي يو نباد او دورشا ساحا او قبطو ان مامول كاسي او كفرا ادايقو نبادين تا انتا او مامولو او سان او هنقل تاقين ديگان نكالي ايو كجر هادل كيسهو قاميها بونتلان سعيد عبدالله داني او كهالي يي مقالة دقراوي سيدو كالي داني وحا او كهالي حسردها كجرا كونفورتا ودن كا سوماليا إساقو شاقاي إن قبائل كو أي استيلايان وحونا وقباقاي إن أي نباد كو ودا نولادان مادام أي سنجرين دولاد كالي نيسا أما أوكالا قار قادا إسا شعب كاسي لابار ريرو ميل ودا دقان وحان وقباقايا إن أي نباد كو ودا نولادان قارحان نداد كرير بنتلان بيلا هايدي لد دقان نباد كولا نولادا مامول كايقو حوحو جين دونان نبادا يد ديمقراطية دا يو حدال كيسا كودرايا حقامية سعيداني وحو كاديقاي إن حوغ لغو راديا حكومكا وحان كاديقايا سياسيين تعاديستي إن اي حكومكا كو كوران ديگا دادكا حكومكا وحا لغو كورا عد او كاليا مدحوينها بنتلان ايا شعبك غروكا عود صدي ان اي سيگارها اوتا غيران حسبيجي سكا اساقو كدل بداي ان اي اوعوديان حسبيجي سي وحا اينو بلانا مالين تا دورشادا صدحيا لباتان كا جولاي لباكون لباتان يا افر ان شاء الله ان اد عودكي ان سيسان حسبي سياسديتكا كا استان تينو حاشا ايو يريد دني او فقارها غروي كلها اللي يكوبانا شعبا ديگانا دا مامول كابونت لان وحا حدا كسودا ها دورشو ينكا غلياش ديگان كا ايلا سدح دقمو او اي خوري اوهور استاقين معارد كابونت لان انتي اي تاقنايد حيسا دي دورشو ينكا مرحتو يدا اي مامول كاسي وحانا هقاميها مامول كاسي و حدا كوفاناي إن بنتلان أي كوچيرتو حالاد نباديد إياد دورشو ينقفية عدا حالكا كونفورتا سوماليان أي قبائل كو استيليان سومالي لان أي عقاها كوليچيرتو حسرادو مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود أي قابلي حلبانة دا باشا دريد او دود حوغان كا قبا مغا عابست الرئيس الوزارة كوحيغان كالباده دالكا وحانا حسن شيخ محمود وشيغي إن أي ودا حدالة دا سي ودي دونان خورينا او بلنقات سياسة ديد او غلاي مدحوينه حلبانة دا باشا ديري دي كو جرا بارلمان كا اونا بدان كو وكسو جيدا باشا إساق اي سومالي لان ايا مالما كور عربوشاد كو سمي حفيز كا ريز الوزارة ها سوماليا هل كاسو كا فرمي شرع الهايين غلاها وسيرة دا وها مدلسو دا دا جيي
waxaana ay diidanayeen xildhibaanadaasi in kulanka golaha wasiirada lagu magacaabo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka labaad ee dalka taasoo ay u arkayeen inay wax u dhimayso awoodda kursiga ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Salah Ahmed Jama oo beeshaasi ay ku fadhido madaxweynaha ayaa xilligaasi kula ballamay xildhibaanada beesha direeda kulanka fulka fula oo ay kaga wada hadlayaan qadiyadaasi haddana ay ka dul qaadaan arbushaada xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa dooda xildhibaanada ee magacaabista ra'iisul wasaare ku xigeenka labaad uga jawaabay إن أي سنة هذا تشرين واحد دولة كين حل دبانادو أي أفهمين استبالين سياسة ديت تاسو قوس موجين أي سي سامي غيب سيغا يي كهالين حل دبانادا بيش ديريد اي كوچرا بارلمان كا غارهان شغالها رايد كا سفير ردا ايو كيس كا حل دباند فوسية حاجي آدن او ترتمي سي ارور كا midowga afrika laakiin ay madaxda soomaaliya ka hor istaageen arintaasi kadib markii dawladdu ay sheegtay in ay taageerayso murashaxa jabuuti xasan sheekh maxamuud ayaa dhankiisa isku difaacay in dhammaan qaybaha dhaqaalaha ee dawladda soomaaliya ay haystaan beesha direed isagana aad loogu eedeeyo taasi mar waliba ugu dambeyntii kulankaasi dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada beesha direed ayaa lagu ballamay in kulan kale la isku soo laabto maadaama uu ugu laab qaboojiyay madaxweynuhu xildhibaanadaasi in arrinta la xiriirta magacaabista ra'iisul wasaare ku xigeenka labaad ee dalka aysan ahayn mid hadda taagan balse uu jiro oo kaliya hadalkeedu waa tahay دولادا سوماليا يا شاعة كاقا ضي صديح قوبود او دولادا تركي قو اي كاسمين دون توشي دال سهمين حالك اي كغيا لان ودن كاسوماليا مال مكهور اي هيد مركي مغالادا انكرا اي ودن كا تركي قاي هشيز كو سابسان شدال كا كو دا صحيح لين دولادا سوماليا يا تركي قا سيدا اي دا بعداي وكالادا ورار كا تركي قاي انا دولو oo soo xiganaysa wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga oo arintaasi ku dhawaaqay qamistii heshiiskan way qalinka ku wada duugeen wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga Arbal Islam Bayraqtar iyo dhigiisa Soomaaliya Cabdirasaaq Umar Maxamed heshiiska ayaa xaq u siinaya dawladda Turkiga shidaal iyo gaas dabiici ah oo ay ka baarto Soomaaliya kadibna ay ka soo saarto saddex aag oo midkiiba uu ku fadhiyo ilaa 5000 kilometir oo isku wareega sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga Bayraqtar laba kamid aagaga ayaa waxa 100 kilometir loo galaya badda halka mid kamid ahna uu gudaha badda loo aadayo ilaa 100 kilometir sida uu BBC da u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda badroolka iyo macdanta Soomaaliya Maxamed Haashi Carabi Turkiga ayaa bisha September ee sanadkani sameyn doona sahminta shidaalka goobihii lagu heshiiyay inay shaqada shidaalka ka qabtaan gudaha Soomaaliya goobaha ay Turkigu ka bilaabayaan sahminta iyo qodista shidaalka ayuu agaasime Haashi ku sheegay inay ku yaalaan dhanka badda ee gobolka Mudug maamulka Galmudug saddexda aag ee ay hadda qaateen waa inta u dhaxaysa Xaradheere iyo Xobiyo maamulka Galmudug halkii aagna waa 5000 kilometir oo isku weera ayuu ku sheegay hadalkiisa Maxamed Haashi Carabi wuxuu sheegay in September ay Turkigu soo diri doonaan markabka iyo hawlwadeenada bilaabaya qorshaha sahminta shidaalka kadibna ay gudagali doonaan shaqada waxay sameynayaan marka hore sahminta waxa la dhaho 3D markay ku sahmiyaan ka bacdi waa qiimeyn waxay soo saarayaan warbixin kadibna waxay arkayaan meesha laga qodayo kadibna markaas ayay qodista ku bilaabayaan goobta ay ishaaradu u sheegtay sida uu tilmaamay agaasime Maxamed Haashi Carabi waxa uu inta ku daray in kadib qiimeynta ay qodista shidaalka ee Turkiga aagaasi ka bilaaban doonto
صدح دا بلود اي خوري اي ساند كا عصوب لباكون لباتان يشن دان كا بدا اي دقموين كا حرداري ايو خوبيو ايا كمي دا ميلاها الصومالي اي كويا لان حرموين كا شدال بالسي عدد كاسي وحاو اغاسموه كو تلمامي اني كويا لان وحكا بدان طوبان اغ او شدال بارتاميه بشي فبرايو اي ساند كان ايا حيد مركي وزير كا بدرول كا ايا معدان تا الصومالي عبد الرساق عمر محمد او رئيسي سيه ورباهين تا وشاقين الصومالي اي دبايا قدا ساند كاني سو ساري دون تو شدال كي وهو رييي اي لغا قدو قدها دالكا كاسو لفلا يو انو نقضو ما دادا عيرين كاها كدبنا لو ديري دونو تجابة باريتان وسير كا وحا او شاقاي ان دادا لدى لغو دونا يو ان لسو سارو قيرات كاشدال كا عيقاقا سوماليا ومرحلة دي وغو دن بيساي مرا يو اسلامر كانو قرشوهو يحي ان صدح دا بلود اي وغو دن بيساها ساند كاني لغو ودو ان عيل كيشدال اي وغو رييي dowlad goboleedka galmudug ayaa nasiib u yeeshay inay noqoto meeshii ugu horeysay ee shidaal laga qodi doono waxaana degmada Hoobyo oo qorshuhu yahay in xeebaheeda hawsha laga bilaabo dhawaan booqday qobara ka socota hay'adda badroolka qaranka oo halkaas kulamo kula yeeshay dadka deegaanka sida ay muujinayaan xogaha ay sii daayeen shirkada shisheeye oo saamin ku sameeyay goobo aagag badda ah oo Soomaaliya waxay Hussein Soomaaliya ay leedahay kayd shidaal balse wali lama hayo qiyaas rasmi ah oo lagu tirsanaan karo taas oo sheegi karta tirada fuusooyinka guud ee qeyraadka shidaalka Soomaaliya sanadkii 2020kii shirkadda saaminta ee Norway TGS ayaa ku qiyaastay in qayb ka mid ah badda Soomaaliya uu ku jiro kayd saliid oo ku dhow 30 بليون او برميل او له كيد ديراد او بدا سوماليا وحا لغو سميي باريتانو شدال او بدان كواسو سيدا او بي بي سيدا او شاقي اغا سماها قودة وسارة دا بدرولكا ايا معدانتا سوماليا محمد حاش عربي سو بلو داي ساند كي كون يستغال بغول كنتون يتضبادي ساد احسانا كهور حرنما دي ودان كا سوماليا eelkii ugu horeeyay ayaa xilligaas laga qoday wqooyiga Soomaaliya tan iyo markaas waxaa la baaray 68 eel 24 kamida waxay tusinaysay inuu shidaal ku jiro ayuu sheegay agaasimaha raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar raisul wasaare Xamse ayaa dalka Qatar kaga qayb gali doona shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed wuxuuna halkaasi ka jeedin doonaa qodobad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa raisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulamo muhiim ah la yeelan doona raisul wasaaraha iyo madax kale oo ka tirsan hoggaanka dalka Qatar safarka Xamse ayaa imaanaya xilli uu socdo qorshe ay xildhibaanada qaar ku doonayaan inay ku ridaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre xiisadani ayaa ka dhalatay ballanqaadkii uu horey u sameeyay Xasan Sheekh Maxamuud ee la fulin waayay xilbanaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka gadoodsan in la magacaabo waayay raisul wasaare ku xigeenkii labaad oo uu dalku yeesho kaasoo markii hore loo qorsheeyay in la siiyo Koonfur Galbeed qorshahani oo la filayay in dhawaan uu dhaqan galo isla markaana la soo magacaabo raisul wasaare ku xigeenka labaad ayaa dib loo dhigay kadib abaabul iyo ka hortag ay sameeyeen siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobollada Waqooyi oo hadda ku fadhiya xilka raisul wasaare ku xigeenka dalka waxayna diidan yihiin in kursigani la magacaabo wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.